shirkaasi wuxuu hadii aan soo noqdo shirkaasi wuxuu kaga duwan yahay shirkii gacan libaax ee runtii shirka gacan libaax ee wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo ka dhashay waqti xaaladdu ay kacsanayd ee shirkanina waa shir daneed ee ma aha shir siyaasadeed ee horta marka ugu horeysa dhammaan dadka garxajiska waa garxajis ee ama arintan ha waafaqsanaadaan ama ha diidanaadaan ama maxaan ku aaday xukuumadda ama shaqaale xukuumadeed ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan ama cid shirka wada ha ahaadaan ama cid aan wax ka ogeyn ha ahaadaan dhammaan qofka garxajiska horta marka ugu horreysa waa garxajis garxajisnimadana lama kala laha shirkana waa shir garxajis dawadayaal hadda barbarkayga waxaa ku sugan suldaan ibraahim yuusuf cabdiraxmaan oo ka mid ahaa salaadiintii dhowaan ku baaqay in beeshoodu ay markaasi shir ku qabsan doonaan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer suldaan shirka aydun adig iyo salaadiin kale oo isku beeltihiin ay dhowaan ku baaqeen ee ku aadan markaasi in beeshiinu 25-ka bishan ee ay shir ku qabsan doonto ee gobolka togdheer gaar ahaan magaalada madaxiisa burco bal maxaad ka ogtahay oo aad ka xusi kartaa waqti xaadirka shirkaasi waxaan ka ogahay waa shir hawshiisu iminka ay meel fiican marayso waxaana iminka loo diyaar garoobaya ambabixii iyo sidii shirka looga qaybgali lahaa hawshiisii kaloo dhanna way iska dhan tahay goobtii lagu qabanayey iyo ergadii maaragtay halkaa tegaysay qorshaheedu way dhan yihiin wuxuunbaa iminka aynu u diyaar garoobaynaa un shirkaas sidii loogu ambabixi lahaa taasaan ka ogahay salaadiinta iyo dadka sida dhow markaasi uga hadlayay shirkaasi waxay sheegeen inuu yahay mid ka tashay bal maxaa markaasi ka tashigaasi uu yahay si muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee ay reerku hore u qabsadeen sida shirkii hore ee markaasi ka dhacay buurta gacan libaax horta shirkani waa shir aya ka tashiya waana shir beeleed beeshuna wuxunbay kaga arrinsanaysaa arrimaheeda gaarka ah iyo arrimaha guud maxaan ku leeday ummadda ay la wadaagto shirkaasi wuxuu haddii aan usoo noqdo shirkaasi wuxuu kaga duwan yahay shirkii gacan libaax runtii shirka gacan libaax ee wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo ka dhashay waqti xaaladdu ay kacsanayd shirkanina waa shir daneed ma aha shir siyaasadeed waa shir daneed waxa weeyaan dee danta reerka unbaa lagaga hadlayaa lagagana tashanayaa taasunbay maaratay labada shir saasi u kala duwan yihin kii shir siyaasadeed buu ahaa suldaan sidoo kale waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey salaadiin fara badan oo beeshiina kasoo jeeda oo markaasi iyagu kasoo horjeestay ee shirkaasi ay ku dhawaaqeen qaar ka mida salaadiinta reerku bal aragti ahaan adigu sideed u aragtaa kasoo horjeesiga ay sameeyeen qaar ka mida salaadiintu waxa laysku wada raaco oo ay ummaddu isku wada raacdaa ma jirto ra-yiga kala duwani waxa weeyaan waa wax ilaahay uu bilaadanka ku abuuray waxaana runtii deed berigo adduunyadii hore ama waqtiyadii hore saxaafadu aanay saxaafadu jirin de geedka laysku khilaafi jiray ama geedka arrin lagu kala aragti duwanaan jiray korna umay soo bixi jirin oo aada umay soo shacbixi jirin go-aankuna wuxunbaa dadku ogaan jireen cid walba ay ogaan jirtay go-aanka ugu dambeeya ee wax ka soo baxa laakiin iminka waxa weeyaan saxaafad baa wixii jirta aragtidii kala duwanayd markiiba saxaafaddii baa lala imanayaa oo saxaafaddii baa maaragtay markiiba dee meel walba gaadhsiinaysa sida runtiiana way jirtaa oo kale aragtay duwanaantaasi way jirtaa ama dadka madax dhaqameed ama madax dhaqameed ha ahaadaan ama dad kaloo saaxiibal caqliba ha ahaadaan aragtida arintaa kasoo horjeestay waynu daawanayno saxaafadiinu ka daawanayn runtii waxa weeyaan horta marka ugu horreysa dhammaan dadka garxajiska waa garxajis ama arintan ha waafaqsanaadaan ama ha diidanaadaan ama maxaan ku aaday xukuumadda ama shaqaale xukuumadeed ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan ama cid shirka wadda ha ahaadaan ama cid aan wax ka ogeyn ha ahaadaan dhammaan qofka garxajiska horta marka ugu horreysa waa garxajis garxajisnimadana lama kala laha shirkana waa shir garxajis sida runtiiana waxaa lagaga tashanayaa aayaha iyo danta garxajis iyo aayaha iyo danta maaragtay ummaddan reer somalilan reerku la wadaagayo ama si kasta oo ay ummadda iyo garxajisba deen ugu jirto unbaa lagaga tashanayaa qofkii qofna lagama xigo
وقف اللي بحق بقول لي هاي تلاديسة كقريب قال كيسة إيو ماركتي كمن أهان شيء سبح قف كستوكر حد سحق بقول لي هاي رنتي وحن بقى مهمة إن كي أن هرو وحو أغينة إن دل أبريد قريو أو لوير أو حالات السيد هاي لغور قليو إن وحيد دنبي لقابانا ينا إن أنا قفكو إن دليل يأد إيو ماركتي عرقلات أنا قهر كينيني ee wixii dambe la qabanayna ciidi kamalaha ciidi kama xigto waxa weeyaan wareerkiisi ee maanta wuxuun bay dantu tahay qofka aqli wanaagsan iyo rayi wanaagsan la yimaada ee obeshen iyo reerkan dantisa waxa weeyaan waxaan wada ognahay inuu diba dhac badan reerkan ku yimid deegaankiisi inuu diba dhac badan ku yimid reerkan maxaan ku hawlo badan u lahaa waxa laga wada hadlayaana waa waxa waxaan baynu baahanahay ninka qofka aqli weyn wax ku soo kordhinaya ee reerka kamidii inuu wixii hore dhaafay ah hadhubda tabadabada la qabay baa la yiraahdaa in reerka kamid noqdo dantiisa iyo horumarkiisa ka arimiyo ee Ilaahay aqligiisa xigmadiisa uu siiyay uu ku taliyo ee kana daayo martay carqalada iyo meelaha inuu la soo fariisto miidiyaha hadallo aan munaasib ahayn oon isagana munaasib ku ahayn ee eheladiisa iyo dadkiisa reerkiisana munaasib ku ahayn qaranimada iyo Soomaalinimadana aan munaasib ku ahayn marka aan waxaan baan in hadalkayga ku soo gabagabeynaya war shirkan waa shir daneed waa shir reer waa shir maxaan ku raahday loo siman yahay waa shir aan la kala lahayn waana shir loo baahan waana shir talo loogu tashanayo in wixii wanaag ku jiro ee reerka ugu jiro qaranka ugu jiro cid walbana ugu jiro qofka taa danaynaya ee wanaag raba ee horumar raba ee la xajaleynaya reerkiisa ee la xajaleynaya qarankiisa ee la xajaleynaya wanaaga in cid walba waxaan leeyahay adigoon saxafad ka hadal adigoo oon maxaan ku hadlay dhaliil aan cid dhaliilin ka soo qayb gal taladaadana ka dhibo dowdiyalkaasina waxa uu ahaa Sultan Ibrahim Yusuf Abdirahman oo kamid ahaa salaadintii dhawaan ee ku baaqay in beeshoodu markaas ay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada madaxdeeda Burco ay 22ka bishani shir weyne ay ku qabsanayaan. Wow, asbuurkiisu fiican saaxiib. Wad keenshay samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil mafran. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.